waxaa maanta magaalada muqdisho ka dhacay laba qarax oo u dhexeysay daqiiqado kooban marka loo fiiriyo xilliyada ay dhaceen waxaana qaraacyada oo gawaari loo adeegsaday uu mid ka mid ah ka dhacay inta u dhexeysa tiyaatarka qaranka iyo madxafka qaranka inta la xaqiijiyey dad ka badan 15 ruux ayaa ku geeriyootay halka dad intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen dadkii ilaa hadda la xaqiijiyey waxaa ka mid ah 4 qof oo ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal oo ku jira wariye Cabdul Daahir Salaad sidoo kale weerarka maanta waxa uu dhaawac ka soo gaaray gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Tuulax oo ilaaladiisa ay ku dhinteen weerarkaasi waxaa sidoo kale uu dhaawac soo gaaray xilligan warsame joodax oo isaguna ilaaladiisa qaar ka mid ah ay ku dhinteen weerarka shaqaalaha TV Universal ayaa ku dhintay qaraxa koowaad ee ka dhacay agagaarka tiyaatarka qaranka halka gudoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir uu ku dhaawacmay qaraxa labaad ee ka dhacay agagaarka taalada daljirka Daasoon ee magaalada Muqdisho xilligan warsame joodax ayaa sidoo kale waxaa soo gaaray dhaawac fudud iyadoo ilaaladiisa qaar ka midna ay qaraxa ku dhinteen sidoo kale waxaa jira dad badan oo rayid ah oo ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho bile Mire Maxamed Sat TV magaalada Muqdisho